munaasabada ay ku qalinjibinayeen ardayda heerka labaad ee dhammaysatay jaamacadda horseed ee magaalada muqdisho ayaa maanta halkaasi ka dhacday. Wariyaha ayaga cabdiraxiin xuseen caylaabe ayaa goobjoog ka ahaa warbixintan nooga soo diray magaalada muqdisho. munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalinjibinayeen dufcadii koowaad ee dhammaysay waxbarashada heerka labaad ee jaamacadda caalamiga ee horseed oo waxbaristooda ay iska kaashanayeen jaamacadda horseed, jaamacadda amati ee waddanka hindiya iyo baan afrika ayaa xafladooda qalinjibinta waxaa lagu qabtay magaalada muqdisho. munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda ugu sareysa jaamacadda horseed, mas-uuliyiin ka socota baan afrika, madax ka socota wasaaradda waxbarashada, arday, waalidiin iyo marti sharaf kale. ugu horreyntii agaasimaha posti graduate-ka jaamacadda horseed Nuur Yuusuf Nuur ayaa u hambalyeeyay 57 arday ee maanta dhammaysatay waxbarashada heerka labaad ee jaamacadda ee master degree-ga business administration iyo master of financial management. maanta waxaan ugu madalsannahay inaan rabno inaan soo gunaanadno barnaamijkii baan african, yacni si ardayda ugu horreysay shahaadooyinka loogu qaybinayo si ay uga faa'iidaystaan ama ay u ogaadaan barnaamijkii baan african qaybtiisa koowaad inuu ka dhammaaday jaamacadda horseed, qaybtiisa kalena kadib dib loo furi doono. marka waxaan bogaadinayaa, u mahad celinayaa, u hambalyeynayaa ardada ka qalinjibisay maanta barnaamijkan. waxaan leeyahay ku soo dhowaada dalkiinnii, waxaan ka rajaynaynaa inaad soo kordhisaan waxbarasho tayo leh, inaad soo kordhisaan yacni cilmi baaris aad samaysaan. Sheekh Mukhtar Cali Aadan oo ka mid ah xubnaha sare ee jaamacadda horseed ayaa ardayda maanta qalinjibisay kula dardaarmay. runtii hadda cilmiga marka la barto wuxuu u baahan yahay sina amaano, amaanada cilmiga aad xambaarsantihin waxay u baahan tahay ilaalada ilma, waxay kaga baahan tahay waajibkadana guutana kaga baahan tahay. oo ugu horreyso inaad naftiina ku camal fashiin iyo waddanka inaad ugu adeegtiin wixii aad baratay inaad waddanka loogu adeego. yani waddanka runtii hadda 14 meeshii la maraayay hadda lama joogo. markii hadda aan bilaabayna programka la bilaabay iyo maanta runtii waxaa dareemaysaa horumar ayaa socda. marka horumarka inaad idinku qayb qaadatiin idinkoo weliba hadda waad ka bedelan tihiin qofkii amato dibadaha u baxay dibadda wax ku soo bartay. idinka hadda secondary meeshan ugu baxay oo baata halkan ku qaatay oo master waddanka ku qaatay waxaad kaga aqoon badan tihiin qofkii ama dibadaha ku soo bartay oo qurbaha ku soo bartay. idinka ayaa waddanka ka xiga, idinka ayaa waddanka uga aqoon badan. Isaaq Axmed Muuse oo ka socday baan afrika ayaa jaamacadda horseed ku ammaanay sida ay ugu dadaalayso waxbarista ardayda soomaaliyeed. Horseed International University oo aad iyo aad aan ugu mahadcelinayno, gaar ahaan u mahadcelinayo maamulkeeda sare iyo macalimiinteeda qaabkii iyo roolkii firfircoonaa iyo dowrkeedii ay muqdisho sida sahlan uga fulisay barnaamijkan, iyo xilligii aan xasuusto enrolmentigu waqti aad u yaraa inay arday 150 ku dhowaad ay soo engage gareeyeen ee gaadhsiiyeen. taasna waxay ku tusisaa capacity-ga jaamacadda International University maamulkeeda iyo madaxdeeda way leeyihiin. waana aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa qaabkaas ay roolka ka qaateen. waxaan rajayn doonaa insha allah abdulahi inaan barnaamijyintaa ka badan aan isla fulin doono. xaqiiqatan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan muqdisho arday master aanu ku gudoonsiinayno ama jaamacadda hoose International University ay ku gudoonsiinayso. taasna waxay ku tusisaa doorkeedii ficaalka ahaa ay ka qayb qaadatay. mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan u mahadcelinayaa jaamacadda horseed International University. cabdishakuur sheekh xasan fiqi oo ka socday wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ayaa ardayda maanta qalinjibisay kula dardaarmay inay waxbarashadooda halkaasi ka sii wadaan. annagoo farxadda maanta idinla qaybsanayna, haddana waxaan idinku dhiirogelinaynaa inaad hore u socotaan oo aad steebka kaloo idin xiga oo ah PhD-ga iyo marka cilmi baarista inaad ku sii socotaan. ardaydan dhammaysay waxbarashada heerka labaad ee jaamacadda ayaa waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyinkooda. ugu dambeyntii qaar ka mid ah ardayda maanta qalinjibisay ayaa weydiiyey dareenkooda. marka hore magaceed aan ku bilaabo, magacaygu waa Cali Muuse Cali, waxaan ka tirsanahay ama waxaan ka mid ahay ardayda maanta ka qalinjibinaya semester degree-ga ee jaamacadda Amity University. soo kale waxaan halkan ugu mahadcelinayaa Allah subxaanahu watacaala. allah kadib halkan waxaan u mahadcelinayaa dhammaan jaamacadda markan ugu horreysay ee aan shahaadada ka qaadanayna ee Amity University ee India. soo kale raggii hawshaas suurageliyey ee ka shaqeeyay isku xiray Isaaq. soo kale jaamacaddii fududeysay ee Muqdisho ka fududeysay, soo kale maamulkeeda jaamacadda horseed. soo kale waxaan halkan ugu mahadcelinayaa dhammaan asxaabtii intii muddadaas waqtigaas u socday daraasaadkaasi aan wada shaqeynay, shaqada adag dhex martay, hiil iyo hooda leh,
ama taqaana sida axsaan kale waalidnimada leh waqtiga badan ku bixiyey ama isaaciday ee aan saacidnay aadan u mahadcelinayaa. Sidoo kale waxaan halkan mahad ballaaran ugu celinaya la soo koobi karin waalidiinteeda oo wax badan i garab taagnaa. Xasan Mustafa Isxaaq Xasintoob, waxaan ka qalin jabiyey jaamacadda Amit University, mashruuc la yihaahdo Pan African Network Project oo Soomaaliya loo maqaabilsan. Runtii aad aan u faraxsanahay maanta inaan ka qalin jabiyey mashruucan. Muddo 2 sano ayaan soo wadnay, 2014-2016. Maanta ayay nasiibkeena noqotay inaan halkan ku gudoonno shahaadooyinkeenii iyo dukumentiyadeena. Run ahaantii waxay ahayd marxalad weyn, juhdi dadaal dheer oo aan soo bixinay arrin ku aadan inaan waxbarashadeena kordhino. Runtii waxbarashada qofku markuu wax barto kuma sii ekeeyo hal meel, digrii koowaad ama digrii labaad waa uu sii wadaa. Qorsheena waxaa waaye inaan sii wadno. Ahmiyadda ah in dalka wax lagu barto waxa ay dareen cusub siinaysaa ardayda Soomaaliyeed. Maanta shahaadada aan guddoonsiinaysaa Amit University ayaan u mahadcelinaynaa. Sidoo kale jaamacaddii arrintan fasgareysay ama fududeysay qaybtan Muqdisho in hawshan ay ka dhacdo oo ahayd jaamacadda caalamiga ee Horseed, iyadana mahad gaara ayaan u celinaynaa iyaga imaamulkooda iyo madaxdooda intaba. Markii la fiiriyo waxbarashada heerkan maanta ay taagan tahay ama heerka aan joognay heerka labaad, waxaan dhihi karnaa waa markaasi horukac ama markaasi tallaabsi wanaagsan aan u tallaabsanay dhanka tacliinta. Waa dufcadii koowaad ee ka qalin jabisay jaamacadda Horseed ee dhamaysay waxbarashada heerka labaad ee jaamacadda Cabdiraxiin Xuseen Cali Laawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.